maalmaha nagu soo aadan gebi ahaanba halkaasi uu ka qabsoomo shirka dib u heshiisiinta ee markaasi dhowaan logu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaanba xubnaha mucaaradka ee dhaliilsan siyaasada cabdi casiis laftagareen madaxweynaha maamulkaasi shirkan oo lagu waday inuu qabsoomo shanta bisha janwari ee bishan aynu ku guda jirna ayaa gebi ahaanba ee dib u dhacay iyadoo weliba uuba ku sigtay shirkan inuu gebi ahaanba uu fashilmo balse dadaal dheer oo markaasi guddoomiyaha golaha shacabka uu geliyey sidii uu ku qabsoomi lahaa shir kadib u heshiisiinta ee laga wado inuu gebiy ahaanba ka qabsoomo maamulka koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi tegay madaxweynaha jamhuuiyadda federaalke soomaaliya qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi waxaa dhanka kale la filayaa in wasiirka diinta iyo waqaafta sheekh mukhtar robow abuumansuur laftarkiisu uu ka qaybgalo shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada baydhabo dhanka kaleeto waxaa iyana dhankooda dadaalo dhanka amniga ah ka wada magaalada ee baydhabo ciidamada dalka ethoobiya oo iyagu loo xil saaray sidigbaba ay ku suglayeen absoomia shirkaiydoglow ay jiraan qaar ka mida siyaasiyiinta oo ayagu markaas ka muujiyecabsigbahaba ciidamada ethoobia oo markaas la sheegay inay saaxiib dhowlo leyihiin cabdicasiis latgren ayaa laga cabsi qabaa inu gebaba shirkaasi jawigiiwaadna la sheegayaa in tr ugebiahaamba iska diiday inuu ka qayb galo shirka lagu wado

ay markaasi ugu khasbi lahaayeen inakasoo qayblanmarkaasiskusoobaxyo ay kasoo qaybgelaaan labaatan kun oo qofkaasi oo kadhacya goroonka ciyaaraha ee injineer yerisow ex muqdisho stadium kaasi oo lagu wado in uu qabsoomo maalinimada berita si kastaba fariintan markaasi dhammaanba loo diray golaha wasiirada iyo agaasimo waaxeedyada kala duwan ee xukuumadu aakoobantaayaa iyanaaiaaba waxaa lagu wada جمهورية فدرالك سوماليا وهل كاسي كسو قيب قلو لنا عكرنا حي سدي كتاق قبل كجدو ايه مر لباد عرق اسكو شريطي ايه دو وليو مدح وينها جمهورية فدرالك سوماليا ايه سنتر فرتاق ايه حالي كولان كو يشين ايه مغالا ذا مغدشو كان او ايه دنا لاشيق ايه اهيان قدوميها قبل كجدو يو بس بسدو قلت ليها امنيغا ee markaasi <muchas> gobolkaasi oo la sheegay ina gebiahaanba iyagu ay horseed u noqon doonaan kacdoonka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada la sheegay in lagu daabulayo gobolkaasi gado sidoo kaletana la rabo in ay ka xorayaan deegaanada ururka al-shabaab ay kaga sugan yihiin guudahaan gobolka jubbada dhexe iyo weliba sidoo kaleto qaybo ka mia gobolkaasi gado warbixin umuurtaasi ku saabsan iyo jubbaland oo ama arintaasi ee talaabo xoogan ama markaasiba caraba ku dhalisayba ayaan halkan idinkusoo gudbindo barnamijka sifa ugu gaaro asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta aynu ku bilownay magaalada baydhabo waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa een ciidamada markaasi taabacsan ee maamulka cabdicasiis lafta gareen iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada mucaaradka oona ogeyn in isbuucyadii lasoo dhaafay isku fara saareen gudaha magaalada ee baydhabo halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin wafuud ka kala socoto dowladda federaalk e soomaaliya iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo iyagu la sheegay inay ka qaybgelayaan shirka ka dhacayo magaalada baydhabo xiisada magaalada baydhabo o marar badan soo lalaabatay ayaad mooddaa inay haatan loo madlayay sidai gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo weliba ee markaasi maamulka halkaasi ka jira sidii laysku waafajin lahaa waxyaabaha markaasi ay sida weyn iskaga hor imaadeen madaxweyne cabdicasiis laftgrend iyo ciidamada ammaanka ee magaalada baydhabo iyo guud ahaanba maamulka koonfur galbeed oo a isku aragti ka ahaa siyaasada guud ee maamulka koonfur galbeed ayaad moodaa haatan inuu kale furfur iyo waliba sidoo kaleeta faraaruq uu ku imaaday iyadoo gudoomiyahagolaashacabka shalay tala arkaya kulan uu la yeeshay dhammaanba hay-adaha amniga ee gobolka koonfur galbeed si kastaba xiisada xooganee halkaasi ka taagan ayaad moodaa in gudoomiyaagolaashacabka ugusi darayiyaoowlibaabadiiberi قدم بسيبه قدميها قلع شعبك او قلمك ودي مقالة ده بايدا بسيطة قبيحان بقى او قلع او فرفرام. أود من ذي سن إيه هالكاسي كجت عبد العزيز لفت كرين أيق بهام بكوخ أنا سنين نظام كامر كاسي قدومي كل شعب وكوذا جدها مجلة بيضاء أيده يقولي بقى مدحونا جمهور الفدرال الكسومالي يوفت وهو جامين يو. أي منطقة جارين مجلة بيضاء شركة دبوجي سينتا وأيده لا قرشين بروح جبهام in lagu wadaynu gebi ahaanba shirkani qabsoomo laakiin isqa qabsi dheer kadib shirkii waxaad moodaa inuuba ku sigtayba gebi ahaanba in uu fashilmo walow dadaal dheer uo u bixiye guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe in ay haatan suurto gelinaysan gebi ahaanba rajeyar oo markaasi aad aan u buurnayn laga qabo ibyahaanba inuu shirkaasi ka qabsoomo magaalada baydhabo dhanka kaleeto siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin sarsare o o dowladda federaalk soomaaliya ka tirsan ayaa iyaguna walaac ka muujiyey cidda lagu wareejiyey amniga shirkan shirkan amnigiisa waxaa lagu wareejiyey ciidamada wadanka ethoobiya ee haysta garoonka iyo qeybo ka mid ah magaalada baydhabo ayagoo la arkayay ciidamada waddanka ethoobiya oo si ballaarhan markaasi ula wareegay amniga guud ee magaalada baydhabo waxaa dhanka kale guud ahaanba magaalada baydhabo laga saaray ciidamadii taabacsanaa maamulka koonfur galbeed ee ahaan ciidamada specal fork ee mra sida tooska oga amal qaato madaxweyne cabdicasiis laftgrn kuwaas oo ahaa ilaalada madaxweynaha ee markaasi gaarka ah iyadu la heegain lagu soo tobbaray wadanka etoobiasi kastaba xaalada ayaadna mooda mid mrmarba markasi dabeso kasii darasywliba cabsi xoogan laga qabo in shirkan lagu afduubo sidoo kalea xabsi logu taxaabo madaxweyne cabdicasiis atrgrb lga cabsi qabo sababta logu wareejiyey ciidamada wadanka etoobiya guud ahaanba in ay qabtaan garoonka iyo qaybo kamida magaalada ee baydhabo sidoo kaleeto ciidamada wadanka etoobia iyo waliba kuwa artimis ayaa la arkaya kuwaasi oo lagu soo daadiyey gudaha magaalada baydhabo iyadoo waliba la isku haleen waayey ciidamadii daraawiishta iyo ciidamadii xoogga dalka ee guud ahaanba ku sugnaa qaybaha kala duwan ee magaalada baydhabo dhaalemt robo abumansuur ayaa isagu gebi ahaanba walaac ka mujiyey kasoo qaybgalka shirka markaasi la seegayin magaalada ee baydhabo kaasi oo gebiahaanba lagu heshiisiinayo siyaasiiinta mucaaradka iyo wliba sidoo kaleeto maamulkacabdicaiis a grewalow xubnaa mucaaradka gebiahaanba ay ku doodayaan in cabdicasiis laftgren guud ahaanba mudaxileedkiisii uu dhamaaday sharcigaha laakiin gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed ayaa sheegay in cabdicasiis laftagreen mudaxileedkiisi sharcigaha uu ka dhiman yahay sanad iyo waliba sidoo kale bilooyin waana arinta markaasi keentay in madaxda ugu sareysa dalka soomaalia ay kasoo qaybgalaan shirkan sidi gibiahaanba lagu qanciyo siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto masuuliiguarysomaamulkaasi koonfurgalbeed sidoo kaleetona xubnaha mucaaradka laga dhaadhiciyo in cabdicasiis loftrgren ugu yaraan la siiyo lix bilood oo markaasi ku qabto doorashada maamulka koonfurgabeed dhinaca kaleeto wararka ayaa sheegaya in cabdicaiis loftrgren guud ahaanba la rabo in halkaasi lagu soo qabto sidoo kalea xabsi oxabo cabsi ay qabaan xubnaha markaasi maamulka koonfur galbeed laakiin aysan jirin wax cadayn oo rasmia oo loo hayo in cabdicasiis raftgareen larabo gibi ahaanba in laga soo taxaabo goobta uu shirka dib u heshiisiinta uu ka socdo ee magaalada baydhabo gud ahaan daawadayaal xiisada xoogan ee ka taagan magaalada baydhabo waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaaye xalayto hal mar kelita waxaa qabsaday baraha bulshada warqad markaasi kasoo baxday gudiga shaqada iyo shaqaalaha ee markaasi jamhuuriyada federaalk smlamdehe wasaarada aayaqaala taasi oogebi aaanba lagu wargelinayo wasiirada iyo weliba sidoo kaleto xubnaha dowladu ay ka koobanta day noqoto aaimaaaaagaasimowaaedyaawasiir kuxigeenada iyo wliba wasiiruduulayaasha waxaana lagu amrayaa inay guud ahaantood kasoo qayb galaan

muxuu yahay haddaba kulankan ballaadhan ee markaasi ay e ka soo qaybgeliyaan labaatanka kun ee qof muxuuna <muchyaya> yahay ujeedka markaasi looga leeyahay inay gebi ahaanba kacdoonka intaa leeg uu ka curto magaalada muqdisho sidoo kaleetna ay kasoo qaybgalaan mas-uuliiinta ugu sareysta dalka somaalia xili ay urrka al-shabaab qorsheynayaan weeraro iyo waliba sidoo kale qaraxyo ay ka geystaan goobaha markaasi dadku isku imaadaan iyo waliba sidoo kaleeto xarumaha dowlada waaanogeyn weeraradii ugu dambeeyey inay ka dhaceen goobo ay adagtahay in la galo adaba madaxwenaha jamhuda federaal somaalia ma isku hadlayn doonaa kasoo qaybgalka iskusoo baxa intaaleg sidoo kaleetna ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed awood ma u leeyihiin inay gebi ahaanba ay markaasi ka hortagaan falalka argagixiso ee maraaurka a-shabaab laga cabsi qabo ina kaa ka gystaan waasuaalaadad badanayweydiinaan kadib warqadii dheerede kasoo baxdaye dhammaanba wasaaradakaladuwanee dalka soomaaliya gaar ahaan wasaarada saqada iyo saqaalaha iyo wliba sidoo kaleet gobolka banaadir laftrkiisa la arkay iyaguna warqad noocaasi o kaleet ooa ku faafiyeen baraha bulshada suaalahaas so si, iyo waliba sidoo kale jawaabahooda qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doona ugu dambeyntiina xalayto kulan balaadhan oo markaasi ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiinta ugu muga weyn gobolka gedo iyo madaxweynahajamhuyada federaalk soomaaliya ayaa -so ka qabsoomay villa soomaaliya kaasi oo logu hadlayo guud ahaanba xaalada cakiran ee gobolka gedo uu ku sugan yahay iyadoo waliba madaxweynaha jamhuyd federalk soomaaliya uu hadalkiisa ku soo koobay in gobolka gedo uu kala xisaabtamayo guud ahaanba deegaanada

jamud federaalk somaliya isku gacan dhaafeen sidii looga hadli lahaa qadiyada gobolka jubbada dhexe iyo waliba guud ahaanba deegaanada urka al-shabaab ay gacanta ku hayaan xiisadan ayaa abuurantay kadib markii u geriyo taliyihii ciidamada nisa ee gobolkaasi gedo kaasi oo la sheegay gabi ahaan buu ku maqan yahay gacanta ciidamada wadanka ethobiya walow taliyo cusub loo magacaabay hadana waxaa halkaasi n kasoo degay wasiir janan oo markaasi ah wasiirkii hore amniga ee maamulka jubbaland iyo weliba senator fartaag iyo wafti ay hogaaminayaan kuwaasi oo la sheegay in la siin doono ciidamo kun askari ah oo markaasi ay kula dagaalamayaan ururka argagixisada al-shabaab waxay dhanka kale magaalada dolow iyo deegaanada gobolka n gado ay ka wadeen

isku darsaday iyadoo maamulka puntland aan ogeyn inay shalayto ilaa iyo daraad ay soo baxaysa ku dhawaaqida inayyihiin dowladd madax bannaan haddaba maamulka jubbaland iyo maamulada kale ee dalkan waxaaaga qursheysan maadaama madaxweyne xasan sheekh maxamuud ila iyo xilligan uu ka markaasi laaban laayahay tallaabooyinka uu qaadaya ah gacandhaafida gobolada qaar iyo weliba sidoo kaleto in uu awoodii dhannayd ee dalka gebi ahaanba uu gacantiisa keenay waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa ee qodobada ayaana u dambeeyay wararkii aanu halkan idinku soo gudbinay tan iyo kulanti dambe waxaynaga tagay sidaas iyo ammaane alla